عليكم ورحمة الله وبركاته عيني إسلام دمان أصحابي meel walba aad joogtiin waxaa idin leeyahay sori dhawaada maanta maxay noo wadaa cuntooyinka caruurta oo gabar abaa iga socodsatay ayaan wadaa sori dhawaada idin leeyahay asxaabeed yaad ka heshaan subscribe like to share ta iga ilowina aadan dhammaantiina marka inta waxaan kusoo diyaarsaday asxaabe 4 xabo ukuna biyo kusoo kariyey broccoli oo isagana biyo aad kusoo kariyey iyo waxaan ka heystaa 2 gasac oo malaay midka oo maxaa ku dhahay oo biyaha ayaan isticmaalayaa maxaa kaloo meesha ku heystaa salaatadii waxaas lagu darsadaa kana waa isagana iyo caanaha sidii adhoodii ee masaastaan waa inaa ugu shubo iyo caagadaas ayaan ku shubanayaa ilaa adii hal week 7 berina igu jira firinjeerka hadii oo yeelanaan karaa alaashaan waxaa ka wada in uu yaali karaa firinjeerka oo geli kartaa marka midka oo biyaha waa alaashaysa inay tusinayo marka 7 beri ka badan iyo kugu jira firinjeerka hadii oo halaas uu yaalo oo dhammeyn waayo baybigaaga iska daadinaysaa marka ka hor inaa halaas ku dhameeyo ayaa la rabaa marka waxayna sameyn kartaa daartina laakiin hadda caagadaha haysatid oo ku shishabanaysataan ka wadaa halaa qiyaastaada sameysan kartaa wax ma dhibaayo marka 2 gasac malaay waxaan sameeyey biyihii si fiican uga soo miiray kadibna meesha kusoo shabanay waxirka kana ku shabanayo salaatada loogu talagalay maasha Allah miyaanis amal waaye waxirka alaashaa dhadhan yar oo alaasha waxaan rabaa inuu kasir oo igu shiidmo oo waxaa kaloo qalqaleel iga noqonin iyo saliid saytuun ayaan kusoo daray waxyar isbo maasha Allah marka intaas isku shiidanaynaa baby hada siisatadaan ku dhahay cunto macaan badan oo beel u ah borotiin wax walba oo kiilay waaye ukunta caadi ugu fiican tahay ogtiin broccoli-gana sidoo kale malaayga waxba kama dhibo maasha Allah aad ugu fiican yahay marka intaan ay jeclaystay inaan kula wadaago laashada qaaliga inaa keli doontida arjeynaya tijaabi babygaada u sameyso waxaa ku dhahay maasha Allah hadaa mar cunto lagu bilaabo waa la siin karaa ilmaha kulli waa siisan kartiin mar hadduu boo gaaro 6 bilood cuntooyinka waa lagu bilaababa maasha Allah waa la siiyaa afka ugu diraysaa waad baraysaa marka maasha Allah babyyaasha laga fikiro waxyaabo oo borotiin wax walba oo siinaya fitamiinaad wax walba oo keelayaan hala siiyo si jirkooda ugu dhismo maasha Allah ay noqdaan iyo waxaa ku dhahay qatar jirkooda maasha Allah ay noqonaya hadaa cuntooyinkooda aad ka fikirtid intay yirihiin oo maasha Allah aad ka dhigtid markuu soo weynaado waxaa ku dhahay nin jiro maasha Allah aad adagoo jirkiisa u dhisan ayuu kusoo baxayaa laakiin marka kooda fakta horba oo bahdilmo kursiimadiisa hoos ay usii dhacaysaa markaa laga fikira caruurta waxyaaba wax u taraya siiya naaska siiya intay yirihiin naaskiyaa laga jarin naaska kaalin weyn ayuu ka qaataa kursiimadiisa maskaxda u dhisayaa ogtihiin maasha Allah marka naaska hadaa siisid cuntooyinkan saacamal ugu sameysid aad siisid waxaa ka maqno caanaysin aad siisid maasha Allah waaybo marka si fiican iskugu shiidanaya saxaabe maasha Allah waan kuleysay si diyaar ku tahay cuntadeeni wadii badno xiro fudud waaye broccoli-ga biyo ugu karinay waxaa ku dhahay maasha Allah kasir saliid saytuun kusoo daray saxaabe soo qaleeli wax ugu noqon saliid saytuunkana oo fiican tahay ogtiin maasha Allah waxba kama dhibeyso diyaar waaye marka si diyaar inoogu tahay cuntadeeni caagadahan ku shabanaynaa caagadahaas aan haystaan laakiin hadaa haysanin waxaa sameyn kartaa hal baaquli oo dhalo oo isku dabool ah ayaad u sameysanaysaa oo ugu shubtid oo firinjeerka ugu gashatid ilaa 7 beri oo haysan kartaa oo ku yeelanaan kartaa kadib wixii ka badan oo iska daadinaysaa siinin maasha Allah ani caagadahan badan ugu shubtaa caruur baybigayga Ridwaan alaashayna halo beri oo ku cuni kara ku siiyaa waayo weli uu yaryahay 3 sano ilaa iyo ay ka gaaraan caruurta cuntooyinka san loogu sameeyo loo shiidaa marka 3 sano ay gaaraan kastoo maasha Allah soo weynaadeen babo waxay rabaan iska cuni karaan laakiin weli uu yaryahay marka ani waxaan sameeyaa wixii sameysanaysa ugu shiidaa dhag waxyaabo dhan u sameynaa ugu daraa so maasha Allah uu dhadhan yaro maasha Allah oo waxba isbadana ku badina wax yaris ay ugu dareysaa
marka waa iskugu shiide dhag waaybo. Marka insha Allah tijaabi waxbo sameynayo waan soo gelinaya insha Allah dhila soo wadaagaya gabra baayig socodsatay inoo soo badi waxyaaba beebiyaasha la siiya caruurta yaryar oo maasha Allah inta u fiican. marka insha Allah inila soo wadaagaya asxaabe dhag caagadaas ugu shashabane maasha Allah frinjeerkaada u gashanaysaa wareer ma jiraan kule haddaa frinjeer oo rabina maalin walba kasta yarta uu raba u sameysanay xabad ukun hal gasac malaa waxyar brokoliga waa iskugu shiidaysaa wareer ma jiraan kule halka mar waxaa sidii laba mar ah siisa kartida ka dhigaysaa maasha Allah subaxdii ilaa iyo habeenkiiba oo siin kartaa marka waqtigii jeclaysatadaas siisan kartaa. marka diyaar waa asxaabintadeen saasayb diyaar inoogu tahay caagadan la ku shubanaya kada frinjeerka uu gelinaya maasha Allah inta macaan badan oo waxtar la waaye oona ay keeli doonaan waaye caagana wuu la socdaa bas halii soo haratan inta ku shubanaya dhag wareer ma jira dhowdii hal caag la soo qabanaya waa siinaya halii qocni kara kulli haddoo dhameyn karo laba mar ama la kala siinaya. marka maasha Allah intadeena saasay diyaar ku tahay inta macaan badan oo waxtar u leh waaye ayna maasha Allah calooshana adkaana saxrada kuma dhegeyso haddaa barokoligaas iyo xasaas ugu shishiidad aad maasha Allah u anfacaya barokoliga siiba caruurta aad ugu fiican yahay kuntana oo fuuriskana aad ugu fiican tahay ogtihiin maasha Allah waaye diyaar waa caagisas ugu xiraa sigana maasha Allah waaye caanahaas ayaa rabaa inaa siiyo ani waxaa sameeyaa mar hadday ilmaha hal sano ay gaaraan wadankaa joogno alasha hal sano haddii ay gaaraan waxay ku dhahaan caanaha caadiga siin kartaa booraha iyo waxaas ka joojaa siinay ku dhahayaan marka ani madka haddaba sanad ay soo gaaraan waan ka joojiyaa kuwa caanaha bududa kuwaana siiyaa kuwa oo fulmeelka siiyaa soo maasha Allah jirkiisa ugu dhismo haddaba kastoo batacsan yahayna kuwa halfka siiyaan malga marka maasha Allah caaga ugu soo shubay masaasadiisa marka uu baahdo siin karaa marka maasha Allah asxaabe soo saaray inaa idiin dhaho ka fikira caruurta waxyaaba waxtar la siiya maasha Allah hadhowdina markay baahi qabato dhab le ku siina cuntadiisa u diyaarsan tahay waxyarka u kulleynay la microwave-ka u gelinay waxyariska u kulleynay dhab hadhowdina waa siisanaysaa caruurtii maasha Allah waa asxaabi barawey haddii aad jeclaystaan asxaabtiina oo la wadaaga gabadha walaasheeda qaali adigana waxaan rajeynayaa in aad geli doontid insha Allah ani waxaa jooga badanaa asxaabta waxay soo weydiiyaan ani intay joogtaa ani waxaa jooga wadanka Netherland mase Holland saa u taqaanid ayaan deganahay marka kas waxyaaba meelay adinka degantihiin alaasha dukaamada oo inii dhow waxyaabay jeclaysteen kasoo gadan kartiin marka kasahay asxaabe cuntadaana rabe inaa idinla wadaago tijaabiya asxaabtiinana u sheergareeya haddii aad jeclaystaan waxay niiga codsanaya inaad subscribe-ka like-ta sheerta intaba aad iga iloowin aadana maastihiin mar walbana waad i dhiirigelisaan oo maasha Allah asxaaba waxaad tihiin aad u fiican oo dhiirigeliyo insha Allah anigana waan dadaalayaa intii tabarteeda aadana maasta mar walba ayuu xarintiin oo idinkaga mahadcelinaya kommentiyadiina quruxda badan oo mar walba dhiirigelinta ah waa idinkaga mahadcelinaya asxaabe marka anigana waxaa idinka codsanaya inaa 100,000 gaarsiisiin idinkana insha Allah waxay rabtiin kaleeto iga soo codsan kartiin aadana maasti asxaabe jazakallahu khayra idin leeyahay say garab taagantiin oo idinkaga mahadcelinaya caruurtana waxyaabihii aad jeclaystaan oo markaas rabtiin oo iga soo codsan kartiin waxyaaba loo kariya caruurta yararka marka maasha Allah nigana daaba sameyn karo inay la soo wadaagaya marka asxaabe insha Allah tijaabiya haddii aad ka heshaan subscribe-ka like-ta sheerta ha iga iloowina videoguna ii like gareeya like-tu waa ii muhiim aadan maasti asxaabe ha iga iloowina like-ta idin leeyahay marka caruurtana ugu dadaala waxyaaba fiican wax u tar u leh barawey asxaabe insha Allah waxaan rajeynaa